السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا يلا وحن الله الله يا ضد أي دعي كريسين عذر كان كورونا فيروس كلو يقان وليس سهلنا يا نقول نول دون إذا تن جارهانا مراكنك. ولا الله وحن كل شيء يا عالم ك مدة ضرب بلاد أي عذر كان سد دباشة وغفافي. ضد لحية تو مليون جارية أي عذر كان أصيبي أو كدعي. إلا يلح بقلي أفرتم كون وقف نقبورها أيو أدري أو أولنتين مرايكن كاعد كون وشاهينا أفر مليان إيا بقل إيا طبان كون وقف أيو كدعي ومرايكن كمانتا وحو كدقي ودن عالم كإنتي سيكالا أساقين بقل كيبا صدن إي كبدا أيو عذر كي لغحل عالم كإنتي وأها هدي عالم كشان يتوهمي لغحل إيداد شن مليان كدوادا مرايكن كي تشوغا mareekanka waxa u dhintay 146 kun oo qof ba u dhintay qabuuraha uu aaday geeridaasina waxay ka timid badankeed New York iyo gobollo badan oo hadda Florida iyo Texas iyo Arizona iyo California ay ku jiraan cudurkii marbu u muuqday in laga adkaanayo dabadeedna dib u soo laba kacleeyay maxaa yeelay gobollo dhan oo gobollada koonfurta ah ayaa cudurkii ciyaar u qaatay dadka ku nool Arizona Texas Utah iyo gobollo badan oo Mareykanka ah walaalayaal waxaad yeeshaan cudurkan cudur la dhayalsan kara ma geeridu waxay ku badanaysaa dadka minority ga dadka madawga ah iyo balaaga loo yaqaan iyo African American ka oo anagu aanu kamidnahay qofka Soomaaliga marka uu dhinto meesha lagu tirinayo waa madaw marka dadka xaggaas aan nambarkay uu aadaya waxa kale iyana maxaan ku raad geeridu ay ku badan dadka Latinx kale yiraahdo ee Latino ka yimid iyo dadka fuqarada ah garabraratada ah xamaalatada ah dadkaas uu cudurkii aaday markii hore cudurku wuxuu ku bilowday dadka kale ee cadaanka laakiin samaadama iyagu ay naga dhaqaalay iyo hanti badan yihiin cudurkii wuxuu noqday cudur masaakiinta u soo jaleeco dhankoodi u soo batay marka waxa cudurkan lagu kala qaadaa waxay tahay isu soo dhawaasho qof xanuunsanaya cudurkii aan iska warqabin iyo qof kale maskiina oo u nugul cudurkii oo isu soo dhawaada oo close contact yeesha ayuu cudurka sabab gudba lama yaqaan marka laba qof kasto isu timaado qofka cudurka sidee lama yaqaan ilaa qofka la baaro oo markastaba joogto loo baaro taana ma dhacayso ilaa hadda marka walaalayaal cudurki waxa badanaaba laga helay dadka guriyahooda householdiga iyo communityga qolaba qoladii maxan kuraada isku xeyn daabka ahaayeen baa uu ku faafaya laatiin dhexdooda ka faafaya Soomaali dhexdeeda Africa America sidoo kale dadka duqeyda ah masaakiinta oo markoodi horba tabcaaniinta cudurada kale ay u dheerayeen kaada sokorta iyo kansarka iyo cudurro badan oo maxaan ku raahdaa markoodi horba chronic disease qabay ayuu cudurkii si baan ugu faafiyaa waxaana u keenaya dhalinyaro oo da'doodu yar tahay oo cudurkii dhici karayso inaysan iyaga wax xanuunsan marka waxaan ka codsanayaa gobollada badankooda waxaa lagu soo rogay amar in qof kasta uu sanka xirto oo mask ama wax la mid ah uu sanka ku xirto in qof kasta oo qof kale ka fogaado oo muddo oo u jirsado in la eeg 2 meter ama 6 feet in weg haday noqoto salaadi haday noqoto meel kasto isugu timada haday noqoto suuqi hadii ay noqoto xitaa guriyo in la isugu tago ma ahay haday dantu ay ka fursan weeyd inaad guriga ka baxdaa in wax aad ugu ku danaa mooyadan u bixin wax yar ciyaar oo aysan dhicin paadiyo oo aysan dhicin wax kasto oo keeni karaya in aad qof aadan ka warqabin xaalkiisa inaad u dhawaata dawo ma laha cudurkan dawo ma laha cudurkan talaalna looma hayo waxa kariya loo hayaa waxay tahay in loo hoggaansamo waxa loo yaqaano dadku in ay iyagu is ilaaliyaan oo nadaafadda lagu dadaalo kamca dhaqashada iyo nadaafadda guud lagu dadaalo in la kala fogaado in loo hoggaansamo talooyinka dhaqaatiirta iyo howlwadeenada caafimaadka deegaankaada fadlan haddaad heli karaysa meelaha isku baaro aad oo ka faa'iideyso fursadahaasi yeesan ku seegin markastana ku dadaal in aad u hoggaansanta dadka wanaagga ka shaqeynaya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh